والمشاكل يرنا nolosha kula soo darsaysaa yaani noqon folkaanayaal gudahaaga sida ugu holcaya heeray ku gaarsiiyeen gibigaaga inaad gudaha ka gubatay gibigaaga baadiga oo dhan dadka muhiimka kuwa ee noloshaada kaaga dhow aad ku kalsoon tahay ula tago u sheego tala weydii oo kula eeracid oo ha iska dhigin qof wax walba isagu qabsan karayo walaadii qof kasta uu awoodayo iktifaa daati qof kasta intuu iskii isugu filaado uu isagu iskii meel isaga soo saarayo ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunka qof kasta meero gaar ah ilaahay ku abuuri lahaa meero gaar ah ilaahay ku abuuri lahaa markay sadkeynta saayidkaadi amin adag baan nolosha uma leecayo ka baxo barnaamijkii kalifto inay tahawle kugu adkaatad la tasho taladu waa waxyaabaha la soo horay la soo sacrifice karaya maaha waxyaabo tala maaha waxyaabo in lagu kala danayso marka ninkii timada guusad inuu aadan saaxiib dhibkaas ay haysta diwan ku sheegaya waxaan xal warka wixii sameyn lahaa kala danaysi maaha dadka geesi lagu yahay ikhtisaar ugu diracna kaligii daleel guusha kama hele dadka geesi lagu yahay dadkuna waa rasamaan